سي سليمان إبراهيم وكترسن سركيش الثرثري حسبك معارض كي وطني وقيبة كميدة وربهين تكل هذه مقالة برعي حارو تقبل كتوكلير أي حكومة ضي حزب الحاكم ككل مية كوية ديين حير تواني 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 في أي دبادك الريحيان ومدوين كدن بي مورن بادن كتاقنا قبل ذا التوكلير يساحل سياسي سليمان إبراهيم وامور تاسيكا هلينا وحد الذي سي كميدة سيدتان سنك دولدها هوسة وقبل كساحل حلبانو كسوتشي ده iyo maayirkii hore gobolka Togdheer ee Muraad iyo xubno kale aad uga hadlayaan marka hadaan markii hore isku taago gobolada Soomaaliland iyo degmooyinku xaq waxay u leeyihiin in ay tartamaan inay dakhliga ku tartamaan dakhligaas ay ku tartamayaan waxa weeyaan waa ta gobolada lagu qiimeeyo ima gobolada cusub oo kale lagu qiimeeyin doono in gobolkii amba sa degmadii la magacaabo hadii ay isku filnaato in sharci noqoto custom isku sideedaba waxa la dhigaa custom gate ka waxa la dhigaa territorial border dul xuduudeed oo marka gobolkaas uu leeyahay dal kale tusaale ahaan waxan qabaa gobolka Togdheer birbiro uu la tartami kara sideeb uu la tartami kara waxa weeyaan gobolka Togdheer waxa ku gidfan ambaase ku dhareeran xuduudka Ethiopia marka hadii la dhigo customs sida Beledweyne iyo maxay ilaahdaayay dhoqoshay duruqsi iyo meelaha kale ee xuduudka mar oo dhan oo ariga ka soo gudbaya Ethiopia halkaas ayay horta marka uu cashuur kasta waxa ay bilaabantaa marka badeeco ama si xoolo ay ka soo galaan dal kale ayay dalka soo gelayaan halkaas ayaa gate customs la dhigaa murankan maanta taagan berberi way ku saxan tahay dooda burcana ma khaldana laakiin waxaad moodaa fikirka sidoo u yimi un ba khaldan oo ah aqoon darro qoladan gobolka Togdheer hadii aynu nahay de ilaa iyo ingiriiski ilaa xilligi aynu garanayno oo dhan marka Soomaaliland bal la dhaafo ama dawladdii si aad baray ama tii reedkeeda ama de ingiriiski sida caadiga xoolaha lagu iibiyo burco de birbiray ka dhoofan geedka markay ka dhoofayaan ayaa la cashuura burco hadii aynu nahay aynu si aynu doonayno in aynu helno dakhli xoolaad waxa weeyaan marka uu soo gelayo xoolaha Ethiopia ka imanayaan waxa weeyaan xooluhu hadii halkaas waa lagu cashuuri kara dabadeedna iyagu inay seelada burco ku soo leexan transit waxay kaga dhoofi karaan birbiray laakiin waxa weeyaan hadii ay xooluhu halka inta lagu soo cashuuro ay burco hadana yimaadaan oo waxa weeyaan hadana uu tijaar kale siibsido marka waxa weeyaan hadii marka xooluhu marka halka lagu soo cashuuro hadana ay burco ku degaan waxa la qaadanayaa direct taxiski oo macal macaash in direct taxiskuna waa marka ay soo gelayaan xuduud marka waxa weeyaan burco labadaas ay qaadan karaan laakiin waxa weeyaan imika arinta waa la yara fool xumeeyo waxa laga dhigay in madaxweynihii Maxamed Ibrahim Ciigaad xilligiisii uu birbiro wax aanay xaq u lahayn qorsheeyay taas waxaan leeyahay dadka sidaa ku doodaya dowlad khaldan yihiin ilaa ingiriiski ilaa ma dawladdii siyaad baray ilaa ma tii ka horaysay rayidka ahay systemka intii ay jirtay Soomaaliland ha laga soo jaro oo burco ha loo jaro taas waa khald haddii reer burco aan haynno taaqad ku doodnana maaha siyaasi Sulaiman Ibrahim oo hadalkiisa sii wataa ayaa ku eedeeyay inuu dabada ka riixay xeer 212 ee muranka ka dhex dhaliyay gobolada Togdheer iyo Saaxil xisbiga xaakimka talada haye kulmiye hadaba ayaa fikradan keenay noocan ah maanta dadkii ma garanaysay ay isku khilaafsan yihiin xagee ka timid maayirkii hore ee in Muraad habeen dhaweeyd wuxuu ka dhawaajiyay aniga ayaa ka ah fikirkan abuuray anigu se arintaa inuu isaga abuuray ma qabay waxaan qabaa in looga sareeyo arintaas laakiin isaga loo diba ka dhiibay cidda arintan dabada ka riixaysay ee aad muddo intii ay talada xukunka timi in ay birbiro focuska ku jeedisay gobolada dalka oo dhan ay ku jeedisay intii birbiro wax lagu cunaya wax isba kulmi heer birbiro waxaan leeyahay war cidda idin ku soo duuleysa ambaase midada dabka idin gelisay waxa weeyaan xisbiga kulmiye ugu dambeyntii siyaasi Sulaiman ayaa waxa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sidoo kale maayirka degmada Birbira inay haatan u codayaan xisbiga mucaaradka ah ee wadani halay maayir cidna waxaan leeyahay maanta taageerayaal ayaa u tihiin xisbiga kulmiye hadii arintan ay dhacdona waxa weeyaan mas'uuliyadeeda tobankaasi xaq daraal ay ka qaadana cidda u raacaysan waxa weeyaan xisbiga kulmiye idinkoo in kaantarool la dhigan idinkoo wax kala dhigan oo aan fowdo keenin marka doorashada la gaaro taageerada ka leexiyo xisbiga wadani oo siyaasadiisu tahay isku hay wasiid Cali Cismaan xaalay istaraatiijiga caalamiga gobolnimo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.